وهكذا وديال قيبه دم بيه برامج كالقلقا يعني سلسو قادنه مركنا حريها قحنتيك إرداب هدي يعني إغنو وحا أدلوغ هذا الهيا دعدوين سببي دل لما شاءه مدوين كودن بيه أهدو سو بدنية حريها قحنتيك إرداب يدو بلشدة كلا دوان كودقان حريها قحنتيك إردابنا أي سيابة كلا دوان وغهد لين فرال كاسيو أهدو سو بدنية مدوين كودن بيه هذا موريها يغا بشير قحنو غيا مكرفون كالله دحمري شعب كودقان حريها قحنتيك إرداب وربحنت سو سعوتا أيونو إنو غدياري iyadoo ognahay in ciyaarta kubada cagta iyo sportsku ay yihiin isdhexgal bulsho isla markaana ay ka qayb qaataan horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa jirtay in dhalinta xariiha dhadhaabi waayadan dambe ay aad ugu hawlanaayeen ciyaarta kubada cagta iyo sidoo kale daawashada horyaalada dunida inteeda kale hase ahaatee waxaaba jirtay inaysan ku baraarugsanayn ahamiyadda iyo faa'iidada sportsku leeyahay bulshooyinka xariiha dhadhaab waxaana soo badanayay dhacdooyin xunxun oo keenay dhimasho dhaawac iyo dhibaatooyin badan oo dhalinta isu geystaan inta ay ku guda jiraan ciyaarta kubada cagta aan waxaad moodaa bariyahan dambe in sportskii noqday qaab ah aan adigu maadhaas ahaan ama dila ahaan loo tirtuntay marka koobaad waxaan leenahay dhacdada ugu dambeysay ee ka dhacday xeryaha dhadhaab gaar ahaan xagardheer ina allah waina lahu raajicuun kullu nafsin daaqat lmowt qof walba uu dhimanaya aan waxaanu marka koowaad u tacsiyeynaynaa bahda sportska oo dhibaato aada u naxdin badan oo qof waliba taabatay baanu marka koowaad u tacsiyeynaynaa waxaan leenahay aan samariya iimaan dhammaantiin ilaahayna ka siiyo aan qofkii dhintay waa dhintay qofka nool sports waxaan umalaynayaa lamadiina iyo dhallinyaraduna waa waxyaalaha aadka ah oo xiisaysay ku jirtaa waxaan maanta fursadan kaga faa'iidaysanayaa aan wacyigelin aan u soo jeedinayaa walaalahayga kale ee nool maanta aan dhiman aan waxaan leenahay walaalayaal wixii dhacay waynu aragnaa casharo badan bay aanu ka barannay aan markaa inaan loo turjumin ama loo way khaldan aan loo marin sportsnimadu waxaa weeyaan isdhexgal iyo nabad iyo wada noolaansho laakiin ma aha inaad qof walaalkaaya disid oo adduunka aad daafisid wax fudud dhacdooyinkaas xeryaha waxaad mooddaa inay ku soo badanayaan waxaan ka tacsiyeynayaa tacsida ku timid saaxiibkay maxamed cali haayir kuna magac dheer rajah waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun xanuun aad u fara badan baan dareemay maadaama 25 sano ugu dambeysay ninkaa hal meel aanu ku wada ciyaaraynay rag aad isugu dhowna aan ahayn waxnana aynoo kala socnayn waxa weeye dhibaatada meesha ka dhacday waxay ahayd mid aad u fool xun mana aanan filanaynin in banoon dartii ninkaa maaragtay nafsada loo dhaafin doono haddana qadarta way dhacdaa oo wixii qoran cid reebi karta ma laha ninkaas waa geeriyooday allah u naxariisto inta nool maaragtay waxaa looga baahan yahay ee bahda sportsiga ku jirto inay tusaale ahaan ay u qaataan arrintan ayada ah dhimasho iyo dhaawac iyo maaragtay dhib walbana ay sportska lagu arki karo marka waxaan leeyahay arrin aad u foolxun baa dhacday khatarta waxaa looga hortegi karaa kow in dhallinyarada laga wacyigeliyo arrimaha muqaadaraadka laba in laga wacyigeliyo qabiilka oo aan la isku dirin qof qabiil aan loo taageergaraysanin oo sportigu uu yahay isdhexgal iyo nabadeyn iyo maaragtay iswalaalayn waxaan kaloon kaga hortegi karnaa in qofkii qof dila oo sports ku dila si maalaa yacni ah dowladda sharcigeeda lagu qaado oo meel fog la geeyo oon laga soo harin sababta keentay waxaa waaye odayaasha maanta kii markuu mid dilo beri lacag baa lagu soo daynayaa magaalada kii oo maraaya ka kaletana waxaa waaye wuu arkayaa ninka shalay ninka dilay waa kan beri asagana dil buu geysanayaa marka dhibaatadaasay jirta waalidiinta iyo waxgaradka xeryaha dhadhaab ayaa aada uga walaacsan dhacdooyinkan dilalka ah ee la xidhiidha ciyaarta kubadda cagta waxayna walaac xoogan ka muujiyeen inaysan jirin cid haatan ku baraarugsan dhibaatooyinka hadheeyay dhallinta kuwaasoy ka mid yihiin faldembiyeedyo dilal oo soo noqnoqday waxaan idinka mahadcelinaynaa alle kulankiinan iyo runtii ahaan fursadan qaaliga ah inaan bulshada kula hadalna aad noo siiseen kubadda waxaan leenahay awalan oon cod gaaban iyo cod dheerba ku sheegaynaa waxay la timid mafaasid diineed iyo tud adduunyo iyo tu aakharo iyo tu dadnimo oo dhammaystiran bay la timid insha allahu tabaaraka wa tacaala muslimiinta allah ka badbaadiyo waxaan leeyahay markaa waxaa ka mid a mafaasidda ay la timid waxaan leenahay istahsarad waxay sahashay oo yacnii si toosa u fudaydisay wax allaale wixii maxaarimta ilaahi ahaa tabaaraka wa tacaala
wixii Ilaahay xarimay oo dhan iyay si ula kaca kubadda u fudaydisay baan leenahay. Maxaa yeelay markaan saa leeyahay maxaarimta haddaan mithaal ahaan idinka soo qaado bala farshay oo shareecada Nabi Maxamed ay ka istaagtay mowquf aad iyo aad u dheer baan idinka tusin salawaatullaahi wasalaamu calayh. waxa weeye maxaarimtaas kow waxaa ka mid ah yacni waxaan leenahay kubadda goobaha lagu ciyaaro waxaa ka dhacaya wixii la odhan jiray yacni marka ismul qatli waxbaa lagu dhaawacaa waxbaa lagu jabiyaa naf baa lagu gooyaa waa inta garoon ee adduunyada ka jirta hal garoona oo aan naf ku goyn way yar tahay ama aan lagu jaraaxaynin way yar tahay ama aan dhiig lagu daadinna way yar tahay shareecada Nabi Maxamedna keligeedba maehe wixii Ilaahay shareeco soo dejin jiray oo dhan inay nafta ilaaliso oo ay nafta ka dadaasha baa loo soo dejiyey shareecada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. idan marka waxaan leenahay fasaadka intaa la-eg oo yacni marka lagu daadinayo dhiigga oo qaab loo daadinayo iyo qaab looga jawaabayo midna ayna jirin marka dambe waa fasaad ka fog diinta Islaamka iyo caqliga qofka uu saaxiibka ah aad iyo aad uga fog. fasaadka labaad een arkayno shareecadu ay xaaraamta ku tilmaantay ee mowqifka halista ah waxaa ka dhacaya kubadaha garoonkooda yacni marka tacarri in la isqaawiyo oo ilmihii iyagoo qaawan oo gaaladii qaawan tahay haddana ay dadkii daawanayaan. nabigu wuxuu yidhi nuhiitu can ummatii yacni nuhiyad can ummatii ummaddayda waxaa laga nahayay xadiid kale waxaa laga nahayay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam cani tacarri inay isqaawiyaan oo markaa qof qaawan inaad daawato waa ka xaaraan shareecada nabi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. dhanka kale asagii inuu isqaawiyaan hadda waa ka xaaraan. waxaan ognahay markaa dhallinyarada markaa bawdihu wada qaawan yihiin bawdiyadaada in la fiirsado waa xaaraan shareecada. inaad adigu bawdiyadaada qaawisana waa la mid oo dhankii kale weeyaan. waa markaa maxaarimta ay xambaarsan tahay ee una ogeyn dadka juhalada caamadu ayna ku baraarugsanayn runtii ahaan weeyaan. ta kale ka sii daran oo annaga hadda qoxontiyadana haysataa waxay isu bedeshay kubadii an takuuna min qudaaci dariiq dariiqyadaba inay noqoto dadka xidhay aan ilaahdee ashyaada iyo waxyaalaha lagu xidhayo dariiqyada ee ummadda dariiqyadoodii lagaga hadlaynaya inay noqoto. waxaan arkaynaa gaadiidkii waddooyinka uu mari laaya wiil yaroo inuu suuxdin qaba aad moodayso oo yacni marka miyirku ka maqan yahay ayaa waddadii walba soo boodaya inuu ku dhinto iyo inuu yacni marka baabuurkii halligmo iyo inay ummaddii yacni marka macaashkoodii iyo noloddoodii iyo isku socodkii uu suurtogeli waayo halkaa iyo heerkaasay maraysaa. waxaanu dareemaynaa dhibaatada ay keenayso kubadda waxaanu dareemaynaa waxay maalin walba waxaa dhaca garoomada xagardheere dhib aan la soo koobi karin baa ka dhaca. dhibkaas waxaa sababaya ciyaalkii oo iskuulkii ay dhigan jireen aan jirin iskuul markay la yidhaahdo qofba ama la jabiyey ama naftii sidii loo waayeyba ee garoomada ka mid ah garoomadan xagardheera waxaa imaanaya dhib fara badan baa imaanaya. ciyaalkii dhibka samaynayay oo waalidkiisii uu kari waayey oo 24 saac ay garoomada taagan yihiin oo cunuga aad dhashay si hoose iyo si kor iyo si walba marka xogu sheesaan kaa yeelayna sii daynaya dhib baa ka dhacaya. cunug hooyo dhalay baa dhibanaya, cunug aabba dhalay baa dhibanaya. cunug intaas oo sano aad wax soo baranaysay oo aad lahayd maanta mustaqbalkiisa arbuu ku anfacaa ama hooyadii anfacaa ama asaga adiga uu ku anfacaa ayaa meel cidla la dhigaya oo dhibanaya. markaan u sheegnay biliiska waxaan 3 maalmood ahayn waan garanayaa 3 maalmood waxaan ahaynba garoomo tageen 2 saac bay joogahayaan 2 saac 2 saac markay joogaan waa iskaga tegayaan garoonkana haddana sidiisii uu soo buuxsamay hawsha u badayaa. wax annaga aan hadda mataqaana aan ognahay waxaa weeye dhibaato fara badan oo lasoo koobi karin inay ka jirto garoomada. dhibaatadaasoo ah kow horta way dhici jirtay iyadoon karoona jirin dugsigii la dhiganayo malcaamadii furan tahay dugsi qur-aankii furan yahay oo la dhiganhayo oo haddii alla ku idmahayo uu furan tahay madrasooyinkii dhibkaanu difficulty buu ahaan jiray wuu imaan jiray. laakiin marka intiiba la xiray oo ciyaalkii shaqo waayeen oo waxay qabtaan waayeen maatooyin badan baa lagu arkay oon lagu arki jirin. waxaa lagu arkay inay daraagis isticmaalaan, waxaa lagu arkay in ay mataqaanaa garoomada inta fadhiistaan dadka taleefanada ka qaataan,
waxaa lagu arkay inay isdilaala midii hoosta soo gashadaa markay garamada soo caadahayaan arrinta iyada ah wax badan baan ka hadlay kolley aniga shaqsi ahaan sallig baa ii dhow aniga iyadoo dagaal ka socdo weerar la ysku yahay baan waca shabkax looma soo dhihi looma soo dhaqlo meeshan dagaal baa ka socdaa laba qodob baa uga socdaa horta wixii lala dirirhayay oo waxoo dhan loo xiray oo karoonihii iyo wixii la xirhayay kun iyagoo inta isu yimaan bay madaxa isla gelaayeen oo iyagaaba sii faafinayaba oo halkaa karoon la dagaalanka ma imaanin garoonka asagaa sii faafiya midda labaad waxaa weeye jaanis bay u heleen waxay ay kaga mashquulahayeen waxbarashada oo ahaa daraagiska isdilka garoonka waqtiga 7 saacoo salaadii la tukanayay ay taagan yihiin duhurnimo dhibaatadaasoo dhan annaga runtii ma dhahan karo dad baan isu nimid odayaal baa inta isu yimid ama dowladda kala shiray ama haddii alla ku idma hay-adaha kala shiray anu kolley kuma jiro laakiin mitinada aan gallo maadaama odayaasha xagar dheer aan nahay mitinada aan gallo hay-aduhu noo qabtaan waa kaga hadallaa si kastaba ha ahaatee waxaa waayadan dambe xeryaha dhadhaab ku soo badanayay dhacdooyin reebay murug iyo mushkilad badan waxaana haatan si weyn xeryaha dhadhaab looga hadalhayaa geeridii allaha u naxariistee maxamed cali xayir oo loo yaqaanay najax oo ahaa ciyaartoy mug iyo miisaan ku dhexlay bulshada xeryaha dhadhaaba bashiir gaxnuuga rtn xeryaha dhadhaaba